وفدي هو قامين يو شركة وزارة عيارات سومالي لان بوس ميرا محمد او كامي دها برساب كعصوبة قبل كسناك لصو مقعابي ايا ماتا سيد ديران واحد دونيت كمقالة دا عير قابا وقصو دوية مسؤولين تمام الكا قبل كا يدق مدا عير قابا مدح داقميت كا قبل كا بعد عيارها يدد وينا كلا وحنا وفدي قاني مركي اي سو قارين قوب تسو دوين تلو سو قلبيي قداها مقالة دا عير قابا يدو وسيركو هالكا سيكا قيب قلا يحفلة دا حلو وريشنتا اي برساب كيوري اي برساب كعصوبة قبل كسناك وحنا وقورين halkaas ka hadlay maayirka degmada Ceyr Gaabo Ismaaciil Haaj Nuur madax dhaqameed iyo wax garad kale oo tiro badan waxaan soo dhaweeyayna oo sabooseyna presidentkeena hore Axmed Cabdi Jaamac waxaan leenahay maca salaama wasuulseyna waxaan soo dhaweeyayna presidentka cusub Maxamed Axmed Caalin waxaan leenahay ku soo dhawow Ceyr Gaabo gobolka Sanaag oo gobolkaagi ah waanu anagu haysano inuu yahay ardalajdad gudoomiye hore si sangootiya oo wanaagsan oo madaxnimo ah oo mas'uuliyad ku dhahantay baanu sangooti gudoomiye cusubna soo dhawow baan leenahay gudoomiye gudoomiyihii hore ee gobolka ee wadan soo shaqeeyay oo wax badan ka qabtay waa si sangootiyay gudoomiye kale waxaan leenahay soo dhawow bara saarkii hore waa sabootiyeyna waana u ducaynayna bara saabka cusub oo yimi waxaan u leenahay soo dhawow soo dhawow gacmo farag soo dhawow qalbi farag soo dhawow waxaan soo dhawaynayaa gudoomiyaha cusub waxaan sii sagootinayaa gudoomiyihii hore waxaan halkan anoo ah suldaankii Cali Maxamuud Cabdi Suldaan Cali waxaan soo dhawaynaynaa waftiga inoo yimi si sharaf mudan ayaan u soo dhawaynaynaa waanuna u waramaynaa wixii dhalla jira waanu u sheegaynaa uu shirku hoggaaminayo waa ka mahadnaqaynaa waxaan aad ugu sii mahadnaqayaa baaqda dhaqanka ee aan ka tirsanahay oo maanta aan waxba la hadhin aad iyo aad baa u mahadsantihiin waxaan soo dhaweynayaa fada saabka cusub waxaan sabootiyayaa fada saabkii hore Maxamed Cabdi Falay Axmed Cabdi Falay oo aa ku suntaan waxqabadka gobolka Sanaag lambar 1 ka ah iyo gudoomiyaha cusub waxaan leenahay gudoomiye hore waxaan leenahay Allah ku sii barakeeyo aad iyo aad baan u sii hambalyeynaynaa waxaan u leenahay bara saab meesha aad tagta bakhayr Allah ku sii bara saabka cusub waa soo dhaweynaynaa aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa Axmed Cabdi Falay sidii la soo sheegay ama ay dad badan sheegeen waxa maan mudan in maanta halka ku soo gootayna bara saabkeenii hore ee ka soo shaqeeyay gobolkan ee la soo maray duruufaha adag taabka cusubna waxaan ku soo dhaweynaa soo dhawow waa dalkaagii gudoomiyaha cusub waxaan u leenahay ku soo dhawow gobolka Sanaag gacmo furan baanu kugu soo dhaweynanaa waa kula shaqeynanaa gudoomiyihii hore ee Axmed Cabdi Jaamac Falay gudoomiyaha buu ahaa ku suntan gobolka iyo dhammaan jamhuuriyadda Soomaaliland gudoomiyihii ugu waxqabadka badnaa qasabka horena waxaan leenahay maca salaama ugu sii ducaynaynaa bara saabka cusubna waxaan leenahay soo dhawow sidoo kalena waxaa halkaasi hadalkaysaga kala dambeeyey bara saabkii hore ee gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay iyo bara saabka cusub ee xilka la wareegay Maxamed Axmed Caalin Tiin Baro hulahaantii waxqabadkii dee waa laga wada waramay dowladda xilkeeduna waa qori isu dhiib madaxweynihii baa la bedelay waxaa la bedelay wasiiradii shaqsi kasta oo meel joogana waa sunnaad dowladnimo in la bedelo marka insha allahu aad baan soo dhaweynayaa gudoomiyaha cusub ee xilka loo magacaabay waxaan leenahay soo dhawow gudoomiye soo dhawow mararka qaarkood dad kala duwan oo fara badani inay fikro kale kala aaminsanayeen oo gobolka ku noolaa sida soomaaliya sida puntland sida maxaan ku dhahdaayey khaatumo dhammaan dadkaas sababta waa mid waxaanay ku midaysan yihiin jiritaanka jamhuuriyadda Soomaaliland halka waxaan ka howlgalay muddadii yareed ee koobnayd ee aan joogay inaan ka hirgelino wadooyin aan abidba aanay yeelan Ceyr Gaabo amniga amniga iyo maradaynu helo wax walba wayn helaynaa labadaanu ku dadaalaa aanagu culayskayga waxaan saarayaa labadaan inaynu amniga helo iimaan wanaagsan helo waxaa la yidhaahdaa waa lagu hadii goob waxaa laygala soo dardaarmayay waa lagu kala fiqi reer baa kula fiqi cid baa sidan ku oran dawadoodu way iska hawl yartay ninkaaniga qof ila xanto waxaad ku tala gashaa
inaan ku oolo inuu kaalo ku cadee cid kasto wax tirsan soo gobolkan ku tulmana waan dhageysanayaa hadii ay dayd xuquuqdoodu iska qabtana waa laga saaraya hadii cid dulintay jirana waa laga qabanaya gabagabadiina waxa halkaas ka hadlay wasiirka wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha ee Soomaaliland Boos Miire Maxamed oo hadalada dardaaran halkaas ka yiri gurkaaga ka hadlay ee gudoomiyaha hore waxaanu ilaahay uga baryaynaa in ilaahay meel khayr la geeyo waxa lagu ogyahay cibaado iyo caloosha xaaran labadaas waa xaq ilaahay gudoomiyaha cusub waxaan leeyahay isna ilaahay ku asturo xilgan cusub ee loo soo dhiibay waana la idin soo dooray waana waay araga waana la yirbanimanka dhex geeyey maanadkii xafladdaasina bare saabkii hore ee gobolka Sanaag Master Faley waxa uu halkaasi shahaadooyin sharaf kala duwan ku maamusay mas-uuliyiintii iyo shakhsiyaadkii sida gaarka ula soo shaqeeyay muddadii uu xilka hayay Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV magaalada Ergaabo.